sehel somaliland waa inay kusoo noqdeen waa dal kale leeyahay buu hoodle waa dad laba wajilayaala wallaahi waa laba wajilayaal marka anga waxaa iga qurux badan in etoobiya lagu wareejiyo buu hoodle oo etoobiya ay ka mid ahaato daaseed ilxuduudda hagaa ka xidhano oo iska raacaan etoobiya etoobiya because dhulbaanta laba wajilnimadooda ma rabno weliba reer buu hoodle waa dad laba wajilayaala marka aniga waxaa iga qurux badan buu hoodle inaynu ku wareejino dowladda etoobiya gacanta laga saaro taas aniga ila qurux badan rinsa kale ibisa waxina waa intaa buu hoodle way laga saara gacanta sababta calanka buluuga ah ee dadka ayaa lagu xasuuqay ay maalin walba wataan sabayd garan waxaan ay wataan waa daaroodnimo daaroodna waddanka ma laha soomaaliya oo dhan marka horta ka hadala daarood ma laha daarood wuxuu ka yimid dalka layaada yaban marka horta ka hadlo daarood waddanka ma laha waa la xasuuqi karaa gebigoodaba hawiye iyo dir oo dhan iyo abgaal iyo hawiye oo dhan hawiye oo dhan isku dalba dalka daarood ma laha daarood halka ka yimaadeen way ogyihiin waxay ka yimaadeen dalka la yidhaahdo yaman wilida daarood wuxuu ka yimi yaman meesha yamanu ka yimina waxa weeye waxa loo haystay dil isagoo dil loo haystaa lagu soo tuuray waddanka taariikhda eega yuusuf daarood baa loran jiray markaa dir maxay tahay islaanti axmed doombiro direed buu kusoo degay ee jaaradeeroo ahayd doombiro direed dir bay kusoo degay naasi axmed direed buu kusoo degay gacanteeda sidee la yidhaahdo laakiin yaman buu ku yimi dil baa loo haystay tuugani baa lagu haystay maalin jimcay la toogtay ahayd somaliland baa loo saray waa ku leeda jabarti baa lanaha daarood annagu jabarti baan galnay dir baanu dallaa irir somaliyana la yidhaahdaa dal kale idinku ma lihidin horta laga hadla soomaaliya daarood ma laha marka dhub ahaantee iyadoo ay qaldicile gashaa markii gunteeda qaldicile ee isaaq ayay ebeedre ayay mar walba calanka buluga saa u wataa dhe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 dh
walba biga daruudba ku yaalay. Haddaad darood hal wadataanna faki wayna suuqeena daroodka uu ka uu waa isdhalay. Somali gara unubahanta waa isdhalay. Laakiin haddaad darood hal wadataan calankaas oo calankaa buluugaa u wadataan dee anaga iyo dir ahaan dadaal waa dir baa noqonayna. Ay anaguna irir baa noqonayna xamaraana iskale. Haddii riyaatiga laga hadlo arigaa isku soo xidhay inta yar xamaraana iskale. ilaahay jubbada shaara iskale. ilaahay kismaaye ana iskale. ilaahay berbere ilaa bari galbada ana iskale. dhulka anaad igu timid daarood madaxweyne kama noqon kartay dhulka soomaaliland iyo dhulka la yidhaahdo maxay tahay south somalia toona madaxweyne kama noqon kartaa. weyna beeraha noo fashaan. dhulkaygii baad joogtaan wax leeda ma jirteenio xitaa ma laha anaga iskale. maad leedin daaroodo ma jirto daaroodo daarta waa oo tabay ahayd samayl garan marka waxa weeye meelaad leedihinna ma jirto dalka waxa iskale annaga iskale. haddaad eedaan ku joogaysaan oo dhaqan ahaan ku joogaysaan oo akhlaaq ahaan ku joogaysaana diyaar baa inaloo nahay. haddaad dagaal doonaysaana daaroodo diyaar baa inaloo nahay. anigoo naagi saaqa ayaa saa u hadlaya oo dir gala oo gala il somaali basaayni la hadlaya daaroodow dhulaad leedihiyo dhulaad leedihiyo dhulaad leedihin toona ma jirta yaman baa wogin ka yimi. annagaana isdhallay haddayn fadhiyeen oo akhlaaq ku joogeen oo calankaa buluugaa haddaan doono qashinkan ku darayna annagii hawiye irar haddaanay somaale calanka somaaliland baaban qaadanayna kulubiyo aanu xamar ka taagan haddaan doono taasoo ma ogidin calanka buluuga rabe spiikar ku darayna macas irar somaale haddaan nahay wax naga qusaya iskaya calanka buluugaa somaali gabad daaro daftaftina waa badatay qaliil haatina waa badatay xusbiga yar maxaata halkana waxaa annagaa lahayn somali garan dhulaad leedihiina ma jirto dhula oogay ka yimina ma jirto jabati ismaaciluna ka yimi yaman yaala teriya taarikhdiina marka dib loo raaco wili yaala teriyaad ka timaadeen marka waxa weeye dhulkeenu kumalihidin dhulku waa dhul irir somaali leeyahay annagaa iska leh markaa madaxaaba waxaana xanuujiyey ya daarood waxa la yidhahdaan ka seexan lahayn ka jibi laana ka joogi kari laan hawiyo dantaada qabso qabso xaquuqdaada abuure jan baynu nahay dhulka dadkii loogu yimi inaga weeyaan cid kale looguma hadda qadaad way kuu yidhaahday adii kale waanaa kuu kasay dadka jabhadiina waad igula jirtay s m jabhadiina hawiya waad igula jirtay dagaalkii la dagaalamaya waad igula jirtay xamaraana iska leh
أيون سمارة أمناك ساقة وحامي ولين سيد دارو دي ليس أمرو السلام باني ولين سيد أمناك عرق ضدك إلى اليسو وضدك إلى نور كرديغو وأيا ما تعرق أي ولين سيد رحم وين وارقة وأيون سمارة بيامير أحمد قرانشو أحمد قرر أحمد إساق أحمد وارقة جيروردن إرسالاردن دول كايدي أمر حسوقي أمر اللايي أمر حمايي برمات الدارن سكا ساعت سنياري لاس بحيث لاس أعود لي كدما اللايه دول كايدي يو مجانا اللي يرادو لبحيث لي أكام لي يعبرتو سمعين قرن سمعين قرن بوهض لي أي كدما اللي يبع عرق حلي وطان بطلان يقول وتعالى كحماية صوماليا ملكا عليك وقال إيرا صومالي على كديك كوك اللي أيام الحكومة يوم قادينا وحد لغا بلاوة ونحمر كتاقينا ونشبوليك كتاقينا ونبيول ما كتاقينا سمدرج تارد برو حربو قادية نرتا إلى كنا قدوف لون دريجة تارد برو حربو قادية إلى كبيرو سمين درم بيانا كفشو تعرض بلو حرقو قاضي على تريينا كعليو تعرض بلو حرقو قاضي دركي عساقو حويو ولكن وإن صبالينو النهي تعرض بيسور الصرعية وإن سورو ستاين قرع وإن المدقنا وإن بلا قاسشو فاتر لينو ونقاينا حويا وإن حويا إنو بدحولين ماذا قالنا مرو البع يغسينا ميلا خوصي أكاشك لك قاريو ستكاسل كدارو تسيلا ستكاسل كا بالبلان مقادل ستكاسل إيه سمالا كراها اللي عاو إيه سمالي قبيان الدولة ولا أفر قبيل بيدار وطان مدوغ بيرون نهاي محين سور سويني دوكا إنها إسكالي أو وياشي بيرون تلي بقولي أفر يتوهي يدر يهي سمالا بقولي أفر يتوهي نبونا لأوغين مين ما تستعين كور الدارات ما الدارات اللي نستعين كرونا مانتا او مانتا نغسو مال لان قولي اي مالو والمقطط ولا نبتو لان صباحا او همرورس الولاد او دارثو اهان ولاد بلا وين قو قو رعنا وين توك توغنا وين قو رعنا ودخينا غسكالي قرح استبرا كبان عيات بهرق حمر بلا برو قابل عيدم بقرحين دوري او غانا اسكو ميت بايرو نهي اسكو ولد بايرو نهي عايق الصومالي لان بيرك تاقنا حمرنا ايرديك خوك لي ويا شيخ خوك قدتك يعني خوك لي ايدتنا الوحى صغير اي هوية دارو هنو اللي بي اي ساق دارو هنو اللي اي درس دارو هنو اللي بي اي ماو بلينو اللي بي ما كو يبوك يا فرسا اللي طوايا دغالبا طوايا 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 وعير الكي وعير الكي طوايا طوايا مالا ما تلي افرا قبيلية مالا ما تا لكينا على كي بوهن لي على كي بلوتها ماما تلعيك يا كي بوتلان طلعي طلعي يرو كاكا يرو كاكا وارهي بيتين هذا اسمي بين القرين هل ميل ولا قصد تسمع حمرنا عليه كاكيس كاكيس يا من بعد قلتني على تاري قتمي شغلت اسماعيل ولا تاري قلتني تذكر انا اسكالي وين اصلا وين اللايف كوكبنا دارو وين اللايف كوكبنا والسلام عليكم باي باي نعم هذا هو لطرنا اين بشيء